KNN. Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan si aad u hesho xubinta kalamaan ee ka baxda maalin kasta radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan kaane warar kala maano waayid salaame nama salaamin salaamun asaas maahina muraad kaaga sheego hirgila dalalalan bariida dalalalan salaamahayne warlalalalaan ma luqadina lagu soo kordhi waxa la yiri gabar haday balad nyatimaada dhereen den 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 tira sabar ya iiban allah kaasi ya waayeen baladowday warniyo wax noo sheega waxaan asubaysan lagu garan mayne qurba joogta markaa dadka salaamayaan hello way yiraahdan arta soo horay u jirto hello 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 irani do ween malab sadaay e gorba ka wadaad warnimayaa ubad kale aad nala gasheen in dhageysta nawada adigu wabi kale na dhaxgey taliska booliska Soomaaliya waxay sheegeen baladka in lagu jiro haye baabuur bala sidaana ay ku jiraan haye waxayna soo bandhigeen baabuur ee baabuurka qarax sida oo noociisu yahay barada land cruiser bashuq hanas balis ma baaqay leeraniyo maroodiyo muusa cada la yiri maanyada mooya ku jira kashina gorba wabigay ku jirta war boolisku waxay bulshada uga digeen baabuurta balada xambaarsan marka shacabka in loo digam yaa qalada war shacabka in loo diga qalad ma ahane digniinta cadawga gaareysa xuqtaasna waxay ahayd in laamaha abnigu wadaagaan laakiin hadii warbaahinta laga sheego cadawgiina way maqlayaan xeeladana waa bedelanayaan digniinta booliska ma baha ka soo saday hadda kooro islaanto iyo idiyo ka tabti dadko safaray ay aragdi may artay safaro ino dareertan si argo ino baahan tiin ka si ana man kayna furulaamu isin boogdiin wallahi daa isugu iyo na hibko iska sheelan saabka korjay ka daara hoysan aan tanba aadin la aadin yerti war qaraaxyada la sheegayaa xamar kaliya ma yaalaan macal google kay dhex yaalaan ilaahow nabi aniga soomaalidan la yaabo meel run baan garan waayay hadii qarax looga digo waa qeylinayaan hadii dariiqa laga xiro qaraaxyada waa qeylinayaan hadii loo furo qarax soo gudbana waa qeylinayaan sida dadkan loo xalliyaa arintooda warnimay iyo cirna ma joogtiin dhulla ma joogtiin war Soomaaliland aqoonsina ma helin waana naga goodi war booliska ayagu jidkuna u xiran yahay baaqana jeedinaya waxaa la yiri nimayaa awr ka heeriya ku gubta geel wuxuu ugu sheekeeyay waa yaqa baladkaana wixii bug iyo qac ka dhacaayo qofkii joogay dad wuxuu ugu sheekeeyay waa yaqa booliis caada u baaqaya bedelo baabka maahino booliis caada u baaqaya bedelo baabka maahino ehey war bedelo baabka maahine booliska hadaynu nahay waxaan ugu heeganahay ama aanu hubaysanahay dareeska weysana shacabigu waa lama huraan waa aabiyo hooyadeen waxay u aamoon qamaad inaan u horsadno nabad cadaalad inay helaan naftoodii haybadooda inaan hantidooda dhowro iyaga oo loo hanweyn inay nagu soo hirtaan badbaadana naga helaan hawshaana qayb ka tahay arkana ushaagada booliska subaan gorolaase maynin inna hiidan reer shacabka waa idin ka cawaadeen horta dawladu ka gacan dheer ma maqasheen ka inda dheer ma maqasheen ay dawladdu noogu cayaadeen marka dambiilaha waa taqaana ma soo qabato warwar ma haysane baarlamaanku sabtiga waa ki amaanka u ballamay waxaana loo yeeray taliyaashii ciidamada qalabka sida arya ciidamadaasan ku xusuusaa heegul wadayaashi ma la wacay wariya odagaani Soomaad dhawaan warwarka naga dhex gelin waxa kale loo yeeray wasiirada gaashaandiga iyo amniga warnimayo fahd yasiina kamida taliyaasha loo wacay ee baarlamaanka hortagaya ma rumaysni saxaafadda madaxa bannaanna inay goobjoog su'aalahaasi ka ahaan doonto ma rumaysni anigu waxaan bay isweydiinayaa koorumkii goluhu ma soo xaadiri doonaa anna waxaan isleeyahay inta ka horeysa sabdiga waxaa la isku dayayaa xukuumadda qaybta amniga in cadaaladda laga badbaadsho cadaalad darradana loo badbaadsho kolleyto sabtiga buda iyo biyaa loo kala baxa baarlamaankuna wuxuu noqon doonaa golaha shacabka amba golaha shacabka aniga may eed iyo eedanku absado haye inoo jeebo dhafiran bahka arursadaan oo hoobar nuskooy
مدن يا رالي هذا ورقلها أقل كسرة هدو قلها الشعب كقل سمايو ما تلابك قادو ورقلها سيا قل سرة هديو قل دحيك ما غيره وحبا ما قبنا كران أريادا عشان تقول سرة هدا حبت حلو هي هاي المجران ما مرنته وروني هتني إن شاء الله سأقول بقي أنا إلى نقود التي أنه جان كان لهي ورني هو عنده لها سياسة سيلون يبل شدة سير سرقانة إسا سودة قرحة سيرا وقلدة صدح والبات هاجن صرو ماذا الحري إيه رجدة سوق المدوي بعد دي سنت وليش غيسي حماها الأسدول صار ساري سهوي إيه وحبين أقول في ديوس يا حنكري واي الله يا ودا سدري هنا جسلا مش آمين الله إنه سهل هاي اللي مقول لي بلا إلى أجرناني وحنشج عليه بلد كده ترتا أماردونا اللي وقبويا نكير رور كساي أسرار أرث هذا واحترى يوم أقصنا رور إنه ملناه جاري وين نجي ور ماردونا أرجنتينا أول شيء نمو على باتين يوسف ماردونا الله ونحرز تبا أبوان سومالي هذا وأهاي ور ترتان كسعد حمادة واحد الوقب تيسترالي يا كوب كي قاضي ور ما هيساني إذا كي نافذ حوق دلك ملحتوي حتن الباب كده مركو النافذ مساكين هو لما قاد قاضي كرو لما نحب ذيكرو إذا كي لارض ملحتوي ذولا وور أنا واحد سمياني قر لين ور دولدو ور عن كفر هاي بسوسارين وعي كو أمرين شركة إسجارزينتا إنا إسوع كران هذا ماشي الأفر تليفون يا صدق تليفون كم ولا جرتي هذا هل تليفون هذا ملك استقوى عنيسا برأي الشركة هذا سومال لنا بكتيران سومال يبقى هدي اللي جير اللان يلوق حاتكو كلا جع الشهاد نما يوم على يرين عنا قد ضايس مجعلة مركز الشركة هانة سيكو هالشي هاين إيش يا جبو ورور ما يسين أحمد مدو أيام والا قميري لكن هاد والا سفير كمريك إن كدولة يموتون والا كلمي سفير كلا قاعدين يا أبو الله لندر يا عنو جيرين نقدين ورم حات سفير كاسولا يا بس أميت كيدني يا دونا لقى قادم يادنا لك يا وحال يا بمقو اسكو صور عمر عبد الرشيد ايو عبد الرحمن عبد الشكور ورا هذا المصبيحي سفير العالم كله اسكو صوري ورنما يور عن لا يابي ايو ويل شوقي لي راهي سو ديري مريكانكا قف بو كان خوكي سو بوقدا دقسي كو بوكسو ايو يراها انجلسكونا بوكسينا يان كو رجينا بو يراها عربتونا خوكي بو كان بوقدا الله يعافي دهان سومالينا ماركاي بوقدا قف بو كان waxay dhahan sida lagu haya halkaas baa leeyga haya markaas baa waxay dhahan hanuunka ku haya hebel baanyaan dabeed u dhintay war maanta raisul wasaaraha qayr wuxuu furay in online ka ganacsatadu isku diiwaan gali karto oo laysinka lagu sii karo war sasuurka facebook ah looga codayo kala miya aryaana sharif hasan isbigisi laysina la siiye war waxa la yiri kursi waa gadasho madax waa baqasho jidad waa xirasho shacab waa cabasho adaw waa baxsasho intaas ku soo koob ya yana sibadin arya qarax wees ka cilin haad ugu dari wayda warka arya maxaa weel aad u waqti ya cilina ya arya iska cilin maxaa la allah ida afture